وفتيو قامين يو وسيرك وساريد دا قاديد كي يو هرومارين تاكيداد كالسومالي لان عبدالله يا بوكر عثمان ومان تاسو قاري مقالة مدح دا قوبل كالسناقة عيرقابو ايا كورمير يا اندين وكو سمي يا دسماها ودادا سيكاد بديقان كالشيخ قوبل كالسناقة دافري مشروع دسماها ودادا عيرقابي يا برعو وبريه ودن بي يقوها كدكو جميع وحنا دافور كمشروع عاسيو اللاغو بلابي افرتان كيلومتر اللامي يا اسلامر كاسينا اللاغو دمائن دونو مدكا ير بغول يا لباتن عشو وغورين بالفافاهين كبعيه مشروع عاسي ماريا مشروع وضد عيري قابي يبرعو موليد نوح إبراهيم يا ماريا قود هاي دو دوين كالسومالي لان إبراهيم سعيد عمي يسيدو كالبرا سابكا قبل كالسنة محمد أحمد عالين تيم برو وحنا لكن كبيا مننا ساعة الوسير ان وضد عيري قابي دي وبلاوانتي قرشنا في عنا كبلاوانتي او الا افرتن كيلومتر maanta sidoo soo arkayseen waxaan qaybta hore markii hore kaliya ka soo duubnay oo qaybta carar dhigitaanka haddana waxaan taaganahay kala bixinta ciida iyo salaaxaad ama finalkii waxa ka dambeeya qaybo dambo waxa daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tagi doonaa insha Allah taala en waxaan filayaa wadadu waxa mudala lahaa wadada ceer gaaba istaagtay waxaan halkan dadka uga bayaaminayaa anigoo ah maareeyaha cusub ee mashruuca wadada ceer gaabo inay wadadii si habsami leh ku bilaabantay insha Allah taala madalkaygana dhawaan la arki doono en waxa ajenda ay kala dahay dawladdu waxa ajendaha soo aha aan la qorsheynay 40 kilometer in lagu dhameeyo 4 bilood halkan maanta aan joognay waxa weeyii waa jidkii ceer gaabo gaar ahaan waxa joognaa wadada isku xidhe Eelafween iyo Kalsheekh waa 17 kilometer oo la rabo hadii la ilaahdo in lagu dhameystiro muddo 4 bilood aan wadadu waa laba qaybood 17 kilometer shaqa ka socota 30 kilometer oo ka bilaabmaya xayirana waa la dhameystiri doona hadii la ilaahdo 40 kilometer waa sidaas shaqadu loo dhinacay ka socota wasiir ku soo dhawow wuxuu ugu ballaarnay Soomaaliland police abidkeed inuu maanta ka socdo ceer gaabo qaybtiisi 40 kilometer oo maaray inoo sheegayna maanta aanu halkan wasiirku noogu furayo aad baan idinku mahadinaynaa wasiirada kale la soo waxaan leenahay kulli mashaariic kale idinku horeysay idinkuna xaq ah magaalada idinla ku weyna gacan baan idinka filaynaa ceer gaabo waxad moodaa aniga wadadan waxay ku dambaysaa free state kii baan soo maray waan ka sii baqay markaan soo socday laakiin halkii aan bariga 12 saacadood ku socday markaan 4 saacadood soo socday alxamdulillaah rabbil caalamiin wuxuu ilaahay lagu mahadiyaa in reer sanaagna yaa oo soo arkay inay ka fog yihiin dalka mashruucu ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Soomaaliyad waxay gelisay sanaag gobolka ceer gaabo wataa dalka intiisii kale lagu xiray gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abuukar Cismaan oo sheegay muhiimadda uu leeyahay mashruuca dhismaha wadada ceer gaabo maanta waxaanu taaganahay inaan dib u bilowno mashruucan iyo kala bilaabay ma dib aanu bilaabaynaa muddo naga yar hakaday saa hore loo sheegay 40 kilometer weeye ayaan dhisi doonaa insha Allah muddo 4 bilood ah waxaan wax ka bedelay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan sidoo kale waxaan u sameynay time frame in waqti la sameeyo waqti loo sameeyo sidoo kale qosol loo sameeyo taas waxay noo sahli doontaa inaan ogaan doono insha Allah muddada aynu wadadan ku dhameystiri doono waxaan isleenahay qofku markuu meel kusoo yimaado waxa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayaan lagu kordhiyo Cabdiraxmaan Axmed Elsir Star TV magaalada Ceer Gaabo.